markale iyo dhegaysto caweyskii hamuugaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamuugaan caweyskii markastaba ku soo jiro waxaad haysaa maahmaah murtideena hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaala xilli maagine bal sheego waa madal caweyse la wadaag martida kale bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh nabadgelyaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan waxaan idin leenahay caweys wanaagsan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii caweyska radio hargeysa barnaamijka caweyska caawa dhegeystayaal xubnahan idiigu hayo waxaa ka mid ah ana marka bararugo ballanqaado sheekada beniya warkoodoy bay bay idaahda bay bay waa fanaanka codka macaan ee cabdijabaar cali maxamuud alkhaliiji oo barnaamijkeenna caawa marti inoogu ah isagoo islamarhaantaana inala wadaagi doona suugaanta kala duwan ee uu fanaankaasi ku luuqeeyo sidoo kale waxa uu fanaanku ka jawaabi doonaa su-aalo ay dhegaystayaashu ku soo weydiiyeen aaladda lagu wada xidhiiro ee loo yaqaano facebooka qaybta uu barnaamijka uu ku leeyahay facebooka ee caawiiska redio hargeysa inan magaceeda ku sheegtay xasiliya bintu carab aad baan idiin salaamay bay tiri dhammaanba shaqaalaha redio hargeysa intaa kadib waxaan weydiin lahaa fanaanka weligaa foorteenba ma qabsatay adigoo ku jira ma ku istaagtay kadib ma naxday ma ilowday ereyadii heesta aad ku maaweelinaysay bulshada haddiiba jawaabtu tahay haa sidee ayaad mar labaad u awooday inaad naxdintii ku ilowdo oo bulshadii aad u qanciso mar kale horta waxa waa su-aal wanaagsan weligay su-aasha qof iweydiiya runtiina horta waa ku mahadsantay gabadhii weydiisay su-aasha horta qof iweydiiya ma arag muusiguna waa runteed waa meelaha ugu halista badan leh foorteemada dadkuna aqoon muusigo aad ka baxda weeye muusigo aanad la haysan weeye muusigo socda adaad dhinac kale u socoto oad qalato foorteemada waa ka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan caawa laakiin waxaasoo dhan waxay iga daran jacayl iyo nacasnimay wada heleen waxay helay jacayl ilaa cartuu qudhay amuumi gabadh baan toban sannadood jeclahay laakiin mar alla markaan labada indhood ka qaadan ilaa u sheeg ayuunba wadnuhu tabada iga dhacaya waxalla waxaan sameeya galmay laakiin maanta waa inoo sheega maanta waa inu sheegaya ma maxaa sameeya waa riwaayadda magaceedu yahay godob jacayl iyo geeri oo taxnay noogu noqon doonta barnaamijkeenna caweyska geesta kale waxaan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan ee ay dhegaystayaashu kaga qayb qaataan barnaamijka iyo weliba hee weli dunida maad baran diihaalna maad arag waa heesta halku dhigeedu yahay abid dumar ma caashaqin iyo codka macaan ee fanaanka cabdijabaar alkhaliiji barnaamijku waa caawiska redio hargeysa
barnaamijkeenna caawa waxaa marti inoogu waafanaanka codka macaan ee cabdijabaar cali maxamuud alkhaliiji. intaynan barnaamijka ku soo dhowayn, islamar ahaantaana aanan su'aalaha weydiin aan barnaamijka ku furanno. heesta hal ku dhigeed yahay abid dumar macaashaqin iyo codka macaan ee cabdijabaar alkhaliiji. intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka caawa martida inoogu waa barnaamijka cabdijabaar cali maxamuud alkhaliiji. waan leeyahay ku soo dhowow idaacadda redio hargeysa iyo barnaamijka caweyska. waa dhowahay qalin la adiga bahda idaacadda redio hargeysa ba dhammaantii waan idwada salaamayaa. barnaamij horta dee kolliba saanu arko waa barnaamijyada ka baaha magaalada hargeysa ama somaliland oo dhanba meel walba laga dhegeysto. waana ku faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo caawa anoo goobjoogo magaalada hargeysa jooga. waa gartay, waxaan doonayaa maadaama caawa markii ugu horeysay ee barnaamijka caweyska caawa radio hargeysata inaan kuga soo marti qaadnay, waxaan doonayaa markaasi aan idhaahdo horta alkhaliiji goormuu fanka bilaabay, halkuu ka soo bilaabay, maadaama magacaagaan sheegay oo dhammaystiran dadku keliya taa ku yaqaana cabdijabaar alkhaliiji, bal waxaan doonayaa ugu horeyn inaad
sharaxaad kooban aad naga siiso horta dal khaliij waa sida naanaysaa haddii qof walba naanaysaa leeyahay dadkooda inta badan naanaysaa wada leeyahay ama fanaaniinta inta badan naanaysaa leeyahay khaliij waxa weeyaan abdulbarkii khaliij ku joogay oo ay ka dhigantaa marka khaliij waxa ugu daran magaalada aan deganahay oo ah abu dhabi fankana siteetanaadkii baan bilaabay dhowr siteetinkii baan bilaabay aan ku soo biiray ana fanaaniin waaweyn oo bari wax la dhigaya ruwaado badan aan kooda dhignay magaalada abu dhabi la yiraahdo soo halkaas maanta ka soo ay ka socday fanku waan gartay in abdulbar mar hadii fankii waliba fanaaniin waaweyn aad la soo bilowday ma xasuusataa marka waxyaabihii ugu horreeyay ama heesihii ugu horreeyay aad qaaday aad markaasi fanaanimadaada aad ku ogaatay ah heesaha ugu horreeya waxaan wada dhiganay ruwaayad actually googos buu ahaa ruwaayad ma ahayne waxay ahaa googos buu ahaa aan wada dhiganay fanaanka weyn xasan aadan samatar iyo marwadiisii shamso cumar ilaah oo naxariiste fanaaniin badan baan ku ahaa axmed cawd rabshaan nuuraani waa la badnaa waxaa la oran jiray hobalkii habeenka fanka ruwaadu waxaan heeskii ugu horeeya ka qaaday waxaan dhan bye bye heesta runtii ma duubin laakiin imika baan islayda dib aad u soo duubtay haddii la helo anna markaan bararugo ballan qaado sheekada beniya warkoodoy bye bye iraahda bye bye Ya salaam al-khaliichi aad baad mahadsan tahay en dhagaystayaal badan oo ku xidhan barnaamijka caweyska ayaa boga barnaamijka uu ku leeyahay Facebook aalada lagu wada xiriiro loo yaqaano ayaanu dadka ugu soo gudbinay al-khaliichi maxaad jeclaan lahayd inaad su'aasho ama maxaad ka dalban lahayd marka dhagaystayaal aad u tiro badan oo gaaraya 56 qof ba iyagu markaasi ka soo dhiibtay qoraallo kala duwan soo qoray dhagaystayaashaasi intii waqtigu noo saamaxayeen soo gudbin doonaa intii isku wax dalbatana markaasi waa is wada raacin doonaa dhegeystaha ugu horeeya wuxuu yihi magacaygu waa Cabdi R Aadan waan salaamay fanaanka waxaanan codsan lahaa heesta halku dhigeedu yahay bistaanka boodboodo marun baan banaanka ka heli hayaal khaliiji heeska horta waa hees dhaqameed oo hees dhaqanab u ahaa lagu ciyaari jiray markaan dhalinyarada ahna mas-uuliyadda aan ku jirnay ama dadkii naga horreeyay ku ciyaari jireen oo ciyaar Soomaali bay ahayd oo alamdhe alamgarindhe goodiro rigdhe balowdhe baar baxay dhalalaan jaamiyanada heesaas ma dib mid u soo dhowleeyo meelo dambe aanu gelinay muusig aanu gelinay baagii hore dee jibiya chaanun baa ahayde muusig baan ku dhignay si dhalinyarada u bartaan oo ciyaarihii hidaha iyo dhaqankooda ay u bartaan taasaan ugu kaliftay aniga la dib u sameeyo aadad maasantaa en heestaas baan u gudbinayaa dalabka u dalbaday Cabdi R Aadan intaas aynu kaga soo gudna dalabkii uu dalbaday Cabdi R Aadan Muuse oo jooga magaalada Hargeysa aan soo qabto dhageystaha kale xiga assalaamu calaykum wa calaykum assalaam magacaygu waa Cabdillaahi waan idin salaamay qalinle iyo weliba al-khaliiji waanu kaa qaadnay mitaasi la mid ayaan hawada kuu soo maranaya waxaan weydiin lahaa fanaanka waxyaabihii markuu bilaabay fanka ku qasbay amaba ku sababay inuu fanka ku soo galo waad mahadsantiin haye al-khaliiji xaaladda hadda su'aashu inay ahayn qasabay ay tahay waxay kugu kalifayn tahay waxa kugu kalifay waxa waa dareen kugu jira waxaan iska sameynaysa maaha waxa jeclaato horta wixii waana jeclaata si aad u qabsato ula qabsato marka ay la yaraantaydi aad iskuuladii tahay haday dhowr jeer hore interview ku dhiibay dadalyaro fan jecel baan iska ahayn oo hidaaya dhaqanka jecel oo heesaha jecel taas aad lain ba lain ku dhiibaya ardaynimo kasoo bilow marka aad ardayga aad oo aan si ka bilowdo haddana waxaad soo gaartay isbariga waxaa jiray wax leena shantaro laga heesi jiray shantaradii baan kooxii shantarada ku biirnay haddana waad soo soconaysaa oo magaranaysa aroosii baad gaaray yacni wuxuu waa deewaad waa wax iskadba soconaya dee ilaa markii dambeed aanu kulanay waa beri waa gartay waxaan doonayaa marka dhinaca maqalka suugaanta heesahaad wada qaadaan weliba fanaanada yurub maxamed cabdi yurub geenyo la yidhaahdo heesta halku dhigeed yahay xuubka dhaayaha ayaan doonayaa markaasi inaan dhegeystayaashaanu soo qabanno ereyada iyo laxanka iyo muusiga iska waxaan samayn cabdiraxmaan xaaji saaxiibka oo magaalada hargeysa degan oo aan filayo inuu yahay afhayeenka kooxda xidigaha geeska xaaji waa salaamayaa isagii yurub iyo fanaanta xidigaha geeska dhammaantood waa salaamayaa dhalinyaradayda heeska ninkaas sameeyey laxankanaana uu sameeyey marahaas sameeyey laxankanaana sameeyey dabatan waxay noqotay inaan de fanaanada dhalinyarada aan la qaado yurub maxamed jeeyo wuchas aan anugu gabadhaana aad codkeedana u jeclahayd waqtigan xaadirka ana hablaha soo baxay ay ka mid tahay xidigahooda ay noqonayso codkaaga muusig leh maqleer bal waxaan jeclahay qaybtaada iyadoo bilaa muusiga
xubki dhaaya ha tahay xila dhowr samba tahay xural cayn dhaba tahay dhankastaba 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 xulba tahay iyo salaam codka macaan ee cabdijabaar cali maxamuud alkhaliiji iyo fanaanada yurub maxamed cabdi yurub geenya ayaan leeyahay dhegeystayaal nugul caweeya dhal xalaalaba tahay dhar xariiraba tahay dhal xariir laba tahay dhar xayaab laba tahay dhal xalaalaba tahay dhar xariiraba tahay dhal xariir laba tahay dhar xayaab laba tahay intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codadka macaan ee alkhaliiji iyo yurub geeyo adjibaar inta badan fanka marka la soo galayo waxaad doonayaa inaad isbarbardhig ku samayso maadaama fankii hore aad la soo bilaabatay waayo waayo iyo fankan dambe casriga ee 2017 aynu taaganahay bal haddii aad isbarbardhig ku samayso horta isbarbardhigi kari maayo because fankii hore wuxuu lahaa hab iyo meel loo soo maruu lahaa wuxuu lahaa imtixaan buu lahaa sida iskuullada imtixaanka loo galo oo waxa loo jeeday saahir galay baa qofka la keenaya heesku la imanaya jansuura la marinaya jansuurada waxa laga eegayaa midhaha
lahanka weega uu qofkani uu heesiyo ama qaabka uu heesiyo qaab masraxeedkiisa intaba imtixaan baa lagu galiyay inta horta meel baa la gelin oo codkiisa la baahin oo idaacad la gelin horta qofka waa inuu horta inta ku soo baasa imtixaan kaasoo gala horta dafankii hore kaasuu ahaa midhaha xataa lagaagi haddaa midhaha waanayn biro naf lahayn adaabkaa ka bixi miis ama dee lasoo tabin maayo daceeb baaba ahayd baan lasoo tabiyo heesaha qaarkood waaba ceebba in lasoo tabiyo ahayn jirtayba wishisimika dee adu arkaso wax iska caadiya dadku u arkaano idaacadaha iyo meel walba ka baxay bikos wuxuu noqday fankan cusubee dambe dee inuu noqdo fan qofku dee isagaa samaysanayo gurigiis ku samaysanaya midhaha isagaa soo samaysanaya muusiga nin buu geysanaya oo lacag ka bixinaya isagaa tumanaya dee facebookana ilaa barakay uu ku tuuraynayo twitterka dhibaato ma jirto marka ninkii jawaaba fanaan bad waa dhammaatay midhihiisa la eegi maayo waxiisa la eegi maayo habkiisa la eegi maayo waxaas shaqadiisa maa marka waxaan dhibka iminka jiraa waxa weeyaan aan oranaya fanaaniinta dee qaar waa ku soo baxeen wixii oo dee uu ku meel marayaayo dee adaaba arkay qofkaasi inuu qof meel maraya yahay qaarna waad arkaysaa way qasbayaan marka fanka runta wax weyaan horta dee kalifka fanaanka waxaa lagu kala saarayaa qaab masraxeedkiisa markuu masraxay maduu masraxa soo tago ayaa la odhanaya fanaankaasi waa fanaan jira oo dee codkiisii iyo jiritiisii iyo wixiisi bay miisaaman yihiin oo dadku arkayaan laakiin kan dee ma garan kartid waa fan kombyuter kombyuterkii ma garan kartid qof kale ma codkiisii runta ahaaba qofka waxa noogu heesaya mise waa cod kombyuter lagu soo sameeyey ku heesaya soo labadiiba kala garan kartid ilaa uu qofkii ballaanka isagu horta usoo baxo oo life loo tumo markaasuu soo baxa aad arkaysaa dee qofkan inuu codkiisa runtaaya laakiin mika waxaa jira dee adigoo aan fanaan ahayn ayaan caawa fanaankaa soo saari karaa haddaan kombyuterka codkaaga geliyo saa doonto hees muusig baan kuu saarayaa dadba waa yaabi dee ummadba yaabi deoka waa gartay alkhaliiji markaa ma la odhan karaa fankii dhibaato weyn buu ku hayaa amaba ay ku keenayaa mar haddii inta badan aanay jirin fanaaniin matal markaa fanaaniinta qaar laga reebo fanaaniintu waxay u badan yihiin kuwa aan ku heesin si toosa oo keliyata mikrofoonka inta la xiro unay ka daba qaadaan codkoodii meen dhaawac weyn ku keeni karin tuwaariga kula horta waxa weeyaan anigu dee fanaaniinta anigoon dee dhibaato u arkeeno qofki uu qofkii horta wax islahaya ama fanaani dee nina isba hortaagi karo waa dee fanaan qofkaas oo dhibaato ma jirto laakiin dee markhaatigii ma furi kartid ilaa qofkii aad aragto life u aragto an waan arkayaa dhalinyaro aad u macaan baa soo baxda codad wanaagsan leh maasha allah oo si wanaagsan u heesaya laakiin you don't know waxa qofkii hadhowta ilaa masrax soo taago anu ma garan karo marka maanta masax ku arko isagoo life ku heesaya ama kaban ku heeso ama music ha loo tumo kooxya ka daba tunto dee marka waa qaraya waa oran kara wallahi ninkaas waa uu meel maraya waa fanaan laakiin intii qoraysa ilaahay baa ogjay anu kolle markhaatigeeda furi kara maayo aad aad maadsan tahay waxaan dib ugu noqonayaa alkhaliiji dhinaca fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu inagala qayb qaadanayaan ee aaladda lagu wada xidho facebooka loo yaqaano ay noogu soo direen magacaygu waa maxamed haldoor waa barnaamijka aanay dhaafin caweysku alkhaliiji waxaad ii weydiisaan buu yidhi alkhaliiji wixii loogu bixiyey iyo heesihiisa ta ugu jecel yahay iyo inuu heeso kala soo wado iyo inuu heeso wadan iyo qaaday intuu fanka ku jiray waa hagaag alkhaliiji khaliij waxa uu doonayaa horo shaqo oo cabdijabaarki khaliijka joogay ma dee naanista ay raaciyaan oo khaliijka dee waa abdi iwaan ahaa abdi iwaan ayaan joog jiray waqti degganaa kana shaqayn jiray heesaan heesaa ugu jeclahay haddaan kuu soo qabto hees dee kulle heesaaga waa wada jeclahay oo dadku maa markhaatigaa furi karo anuu garan maayo dadku baan usoo tabiyaa tabiyaana wixii nagu jira waa tabinaynaa dadkaa jeclaanayo dadkaan ayaa hadina waxaa weydiiyey iyagaa yaqaana de heesta jecelihii baan u qaadi karaa lakiin aniga haddaad weydiiso dee taan kuu soo qabanaya waxaa la dhahaa naftu way ku jabanto jaleecada midaankaaga jeesta jaleeca la dhaha heeska naftu way ku jabanto jaleecada midaankaaga jeesta miyee dunida joogta maadoo kala jira midhaheeda waxaa tiri macalinka la yidhahdo axmed macalinkan saaxiibna hadda ingiriiska jooga waa salaamaya laxankanaana u sameeyey naftu way ku jabanto jaleecada midaankaaga jeesta miyee dunida joogta maadigo adigoo kala jiray ya salaam ya salaam codka macaan ee alkhaliiji ayaan idin leenahay dhegeystayaal nagula caweeya Sarmanti
sida jaleecadani ayadii la taabtahay jilabkiiyo sarma antii ubaxuu isku joojay aragtida jaleecadani ayadii la taabtahay intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka barnaamijka caweyska caawi radio Hargeysa martida noogu Cabdi Jabaar Al Khaliji. Cabdi Jabaar wuxuu sii raaciyay su'aal kale haldoor wuxuu yidhi intii aad fanka ku guda jirtay ma qaaday hees wadaniya? Hees wadaniya waan qaaday runtii. Horta wadaniga waxaa fahmay fiican qofku inuu wadani ahaado oo wada dhab ka noqoto. Dadka aad u qaadaysana inay fahmaan waxa aad u qaadaysay inay maartay oo galo dareenkaas. Laakiin haddii iska qaadayso dadku iska dhigaysan inay barta lagu ilaabayo. Waxa lagu qaadanayaa waxaad ka hadlaysaa ma fariinta aad gudbinaysaa waa dhibaato. Marka aanu horta runtii hore uma qaadin. Ma qaadin hees wadani laakiin ay had badal u tahay aan qaaday hees 18 May la yiraahdo oo dhaleera dharaar weeyo suntan. Ayaa la yiraahdaa waa hees 18 May aan ugu talagalay waxa ka hadlaysaa 18 May iyo Soomaaliland ay ka hadlaysaa. Dadagaysi wanaagsan YouTube-ada ku taa waa dhigaysan kartaan habeenada bandhiga adhigaysan 18 mayna waa saaran kartaan doona oo arki doontaan heestaas wadaniga ee dharaaro ayaan doonayaa inaan dhigaystayaasha u gudbiyo erayada iyo laxanka yaalay erayada waxaa sameeyay abwaan la yiraahdo Cabdigaab wuxuuna ku nool yahay magaalada Liverpool buu ku nool yahay Cabdigaab waa salaamay isaga laftigiisa laxanka ana uu sameeyay uu habeeyay macmuus kale heestaas ayaan dhigaystayaal leenahay nagula caweeya intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi wadaniga iyo codka macaan ee Cabdi Jabaar Al Khaliji dhinaca fariimaha ee dhegeystayaasha ayaan hore ugu sii soconaya magacaygu waa Maxamed Mexico aad baan idiin salaamay adiga iyo weliba fanaanka waxaana dalbanaa heesta halku dhigeedu yahay guulaale ee ay wada qaadaan Nimca Yasiin Wahgag dhegeystayaal badan ayaa heestaasi dalbaday dhegeystaha kale isagu markaasi dalbaday heestan ay Nimca Yasiin iyo ay wada qaadaan Al Khaliji waa Nimco Baashe sidoo kale waxaa isaguna dalbaday heestaasi dhegeystaha kale ee magaciisu yahay Shabcaan Mustafa Xaashi inaan kaloo magaceeda iyaduna ku sheegtay Saamiye Daalo oo joogta magaalada Hargeysa sidoo kale waxay iyaduna dalbatay dalabkaasi la mid ah Salmad Daawud Xuseen dhammaan dhegeystayaashaasi waxay dalbadeen heestaasi ee guulaale bal heestaasi iyo erayadeeda iyo laxankeeda heesta erayadeeda guulaale waxaa sameeyay inaan isla saaxiib nahay oo fanaaniin ka soo jeeda dhal fanaan ma oranayo dhal fanaan laakiin walaaladii waa fanaaniin ahaa oo ka mid ahaa waliba nin Fuad Cali Xamri la yiraahdo isaga waxa la yiraahdaa Cabdinaasir Cali Xamri baa ninka madaxa sameeyay waxay walaalayeen fanaankii weynaa Fuad Cali Xamri waxay walaalayeen fanaankii kale isla musician ka waliba isna ahaa Cabdirashid Cali Xamri
saaray hadda wuxuu igula nool yahay Cabdi Nasir Kennedy igula nool yahay isagaa midaha sameeyay laxanka muusikadana u sameeyay waxana tumay muusikada Mustafa Karama tii hore ee aan Yurub wada qaadayna waxa tumay musician ka weyn Foronle way halkaaga macaan bla muusiga gula le gula le gobe kohanate ya salaam ya salaam codadka macaan al khaliji iyo nimcaya sirayaan dalna hadigastayaal nugula caweeya taasayn kaga soo gudubna heestaasi guul alle iyo codadka macaan ee fanaaniinta Cabdijabaar Al-Khaliji iyo fanaanada Nimca Yasiin horeyn ugu sii soconno barnaamijkeena caawiska ee caawe radio Hargeysa in Cabdijabaar waxaan doonayaa inaan ku weydiyo Cabdijabaar marka uu kaliya guriga iska dhex joogo muxuu qabtaa muxuu jecel yahay inuu qabto muxuu jecel yahay inuu dhigeysto muxuu jecel yahay hadii TV uu daawanayo inuu daawado
horta markii hore ee anuu dadkan la mid ah hoon waxaan qabanayay waxa dadku islaameed qabtaan ba weeyaan oo nin family man aan ahay haas baan leeyahay shan caruur ilaahay haydaayo afar gabdhood iyo wiil baan leeyahay dhammaantoodna waa salaamayaa waxay la degayin magaalada kanada ay la degayin toronto ay la degan yihiin horta cabdijabaar haddaad doonaysa faaliska shu waa nin markii ugu horeysa shaqaalaha marka muusig ka timaadaba waa nin shaqaysta lafiisa u xoogsada dee dadkaas la mid ah maalintii dee lasoo baxa quuta daruurigiisa waxaanan intaa dee aan kolley anuu garaadsaday ilaa maanta caawan jooga nool ahayn alxamdulilah dee nin shaqaysta baane fanka aniga waa io hobay waxaan jeclahay oo aan galo marmarka qaarkoode munaasabadaha waaweyn jiraan ama wax layga baahdo fan ku saabsan waa ku jira markuu dhammaadana halkaasaan kaga tagaa waa shaqadaan u foofaa hawsheedaan qabsadaa marka horta cabdijabaar waa kaa dhinaca tv-yada amaba wargeysyada amaba idaacadaha matalan guriga markaad iska dhex joogto kale sidee bal isku tihiin guriga horta waa jeclahay sportska waa jeclahay waan horena aniguna dee qurel waxaan kasoo jeeda meel sports oo inla yaraantedii uga soo cayaaray kubadda cagta hadday noqoto basket hadday noqoto gobolka togdheer cayaartooydeedaasan ka mid ahaa oo dhallinyarada lacaa cayaarto kubaddan ka mid ahaa dee sports hadday noqoto haddii wax la daawanayo haddii wax la dhegeysanayo badanaba marmarka qaarkoodna xagga diinta iyo axaadiista iyo aad baan iyana aan u tixgeliya inaan dhegeysto wadaadada runtiina afafkan dhegeysta badanaba waa carabiga oo dee aad moodo anu wagaranaysa inaan xaggaa u yara badanahay soomaaligaygu dee waa soomaaligaygu anaaba ah laakiin hadda jar waxaan jeclaa wararka adduunka haddii ingiriisi noqotay haddii af carabeed noqotay kuwa inaan maartay wararka adduunka baaro kubadaha waa dhegeystaan waa akhristaa akhriska labaad baan ugu fiicnaa waa waxyaa badan baan akhriyaa dee siyaasadda marmar baan iska dhex galaa ode iska falanqaynaa sidaa muslimkaas umaan ka midnahay dadka wax falanqaynaya laakiin waxba ka qaban karayn runtii intaas umaan sameeya alkhaliiji maadaama aad carabidii aad dhex gasho aad iyada carabida horta ma isku daydeen aad ku xisto carabiyo de markii meesheeda tahay aan dee carabooda joogno oo ku wada heesnaha oo dee aniga waa isugu ka mid labada af af soomaaliya af carabeedku labadaban waa isugu ka mid yani ku heeskooda iyo ku hadalkooduba aniga labadaba waa isugu ka mid alxamdulilah waa afkan ku dhashay waa afkan ku barbaaray isaga laftigiisa dee waana ku soo koray waana ku shaqaystaa ilaa caawan waan ku shaqeeya afka ingiriisiga afka carabiya labadaba waa ku shaqeeya matalan ubadkaaga haddeer soo qaaday ma jiraa qaar ka mida ama mid ka mida oo jecel heesahaaga inuu kaadaba qaado amaba isku daya inuu fanaan adiga tabtaado kale noqdo maya umalay maya lakiin dee jecel music way dhegeystaan ha af soomaaliga runtii de haddaad maqashay albamkaygii dalxiisa ugu dambeeyey albamahan sore runtii uguma dambe mid kalaa ka dambeeyey oo albam kalaa ka dambeeyey albamkii dalxiis waxaas waaba ka ciyaalkayga af soomaaliga barayba ama heesaha soomaaliga barayba inay jeclaadaan ku heesheesaan mar walba u dhegeysan jireen haddaan gaariga saarna waxaan kunahay abo you know muusigii noo saaran dhegeysannahay masan kulaa abiga daado heesa maya baa ladhaha abo noo saaran iska marka heesii alamdhe alamgarindhe iyo ii kaale iyo wixii iskala qabsadeeno de dhaqankiina aniga runtii waxabaan isri malaabta xoogaa faaida af xoogaagii dhaqankii bay barteen iyo afkii bcaus badan maad waxay dhegeysan jireen dee dadkan waa dad ku dhashay waddan qalaad ku dhashay maraykan ku dhashay dee ma garanayn af soomaaliga wixii waanaad bartaa haddii kale waxaan uqalin dad waxaan raaco dabagala dee afafka qalaada kale ku heesay kaaba ha dhegeysteen lakaas waa ka u dhasheen iyo u joogaan koodii kale af soomaaliga runta ahaana dee waanaad kasoo celisaa qofkii u fahmaa inuu afkan isagu leeyahay halka uu ku dhashay mooyaane dawaaqaa inta badan fanaaniinta waxbaa lagu xasuustaa heesahaaga marka sidaa loo wada dhegeysto amaba maxaad soran kartaa oo lagu xasuusan karaa ma dhinaca jacaylba ma dhinaca nacaybba bal adigu dhinacaadu saaraysa n horta dee horta heestu waa iyada waa horta heesta uu qofku dhegeysanaya ku xidhanta heestu hadday jacayl tahayna de jacayl baa gelaya dee hadday nacayb tahayna nacayb baa gelaya oo ay daadis tahay marka badanaaba heestu waxay haddii beriga adigu aad gabar isku fiicantiin oo kale oo meel fiican idiin marayso dee heeskaad saaranaysa oo hees jacayl kule daada saaran mays oo dee taayare jacaylkabaad saaranaysa ama aad iyadoo u diraysa ama ay ku soo diraysa markaad ku kacsantae adiga lagu eriyo bacdaada dibadda lagu dhigana tabgu xun baad soo qaadanaysaayo taasood u diraysaa mogta iyaduna sidoo kale iyaduna kuu soo diraysaa markaaga ha utay malaan heesahaagu dhinacay u badanyihin ma dhinaca calaacalka ma dhinaca foorjada bal dhinacay wani horta heesahaagu waa isku dhexgarsa runtii bergii hore foorjada baan u badnaa jacaylkana bakhdamaan soo galay oo anugu heesaha jacaylka qaad qaaday markii hore haddaad eegto daadis baaba iska ahaydba marka maadaama fankaagii jacayl bedelay marka ma dhinaci jacaylka kusoo galay bay waxaa ku xidhantay wixii lagu keeno aniga kolleyda jacaylku helitaanka igama marna bani aadam baan aho waxbaad ka helaysaa oo makhluuq baad ilaahay abuurta waxaan waxba ka heli maba jira kolley shaarkaad imika iibsanaysa marka dugaanka gasho de ka helitaan baad u iibsanaysa haddaanad ka heli maba iibsanaysid ama waxaad gashansa ama waxaad cunaysa baa noqota hataa soortaad cunaysaba dhe hadday de ku dhadhanto waa dee aad ka hesho waad iibsanaysaa wax walbana waa caanka marka heeska lagu waqtigaa waxaad ku nooshaago dadkun baad kala mid tahay adugu
مثلا هذا واحد شعشة يودي حس ونكسر لقوك كانوا شعيلة درين كذا كوجلية وات قاعدة ساعه حس كيفد متلسة شعيل كيفد متلسة بدل نبا فنحن توا وا يو وحبة متلة وحبة ده كجارسيني أنا وجود بنية فهذا الحين تاينا قف كوح متلة وحي إنا ما أتدي بعتدي إسا كور على هذا ما باهي صوت إسا كدي بعته ولي جه بيل محنوس نكنا كمرة يا لكن بركة هذا قف كي أركتو حضر كيسا فنان كيو حس المدن كان يرون أي قبرني واحد شعشة ما يقول كان واحد شعيلة why because حسي ودرين كذي شلية marka xumaan iyo wanaagba ninka wana sida qofka aad ku gaarsiin karto qofka dhibaatooda islaad waxa uu warramay sawaq qof dhibaato haysta wuxuu sheegaysaa qofki marka dhibaatooda haystay ayaad feelingkiisa baad u daartay tikiisa uu qaadanayo kaasu ku isaguna ku noolaanaya waan taas way al khaliji jacaylka sidee isku tihi jacaylka horta de jacaylku aanu de jacaylku waa wax weyn jacaylku ariga jacayl leedahay ara ayara ma haf badana ba hadalka dadku leeyahay hablaayo waa ku jacaylay ama inaan toole inaan walaal waan ku jacaylay jacaylka ma jacayl waxa weeyaan haduu kugu dhaco آخره وداوي شكلها ده مع السلامة سلاطون الله لكن كهليتان بتشرع مرقدت كبدا نبوح أنا كل سارين شعيل كي كهليتان كهليتان خد دواب بني آدم بعطيك قف حلقة صومر يوم عذر يرو وتقولوا مرسيو وتكلس على ودي عذر كايري وتقولوا وناك سنة يعني وكهليتان ينام بصومر سوق روح بدنا نلبس وناك سنة أما ينام قول روح بدنا نلبس وناك سنة وحوا كهليتان شعيل معها هذي قولي شعيل مثلا ما يمانو شعيل هدا نسوي من كل هذا بس عذر حبالهم كشري له واكرتي إن الخليجي نعيب كلفته كيسة كور نعيب كلا هنا ما بضوا واحد إن أضبح سكننا بعد طوا واحد وبكرس قلبي وكاد ليه يا حادث بدنا نقول كشو دكتي أفكر حتى عارف كسر الوجود دي كراهية ده كشو حنش أتقف الإسلام هذا فرتة أو مقدار سكراهية دي كشو ترى كشو حنش وعمر نبى لأن بيجي بينه وجد جوا لنا جدار نار فما بتشعل بين وحى نقول قف بني آدم يسوي من مينه الحمد لله إن على السجان ترد بقول نقول نهاس وحشرة لا يلاحظوا إن تقدر إن هستا أريد إذا يلحن كذا. هستا أريد إذا أنا سمي يلحن كذا أنا سمي تقدر ويجي وحاله راح يقدر من دال البدن دال قف كسب ما قش مرك الوجود قف كسب وان دال مركاو حامل يقول دال تقدر يعني قبل دي بالعماني وحاله وان دال غير تقدر كنا لا تو دال دوي مقالك لك من وان دال تقدر كنا لا توي مركا ما تايرونا دي قبلها ما نتيا الوجود ترجع لي وين تسمي Haiga demand dalal badan daya haigi yeh ho na dalat tokdera day Haiga demand dalal badan ay haiga demand Codka macaan ee fanaanka Cabdi Jabbar Cali Maxamuud Al Khaliji ayaan dhageystayaal leen hay dug la caweeya Dulkano abar sadaye dera dakinare oo awsalagu arage intaas aynu kaga soo gudubnay heesta togdheer iyo codka macaan ee Cabdi Jabbar Al Khaliji horay aynu u sii soconno barnaamijkeena caawiska caawi radio Hargeysa dhinaca waxaan dib ugu noqonayaa fariimaha kala duwan ee ay dhageystayaashu ka qayb qaadanaya barnaamijka iyo su'aalaha ay ku soo waydiinayaan inaan magacaada ku sheegtay Xasiliya bint Carab aad baan idin salaamayay tiri dhamaanba shaqaalaha radio Hargeysa gaar ahaan dadiya barnaamijka iyo waliba fanaanka Al Khaliji aad baad mahadsan tahay Xasiliya bint Carab inta kadib waxaan weydiin lahaa fanaanka waliga foorteenba ma qabsatay adigoo ku jira ma ku istaagtay kadib ma naxday ma ilowday ereyadii heesta aad ku maaweelinaysay bulshada hadiiba jawaabtu tahay haa sidee ayaad mar labaad u awooday inaad naxdintii ku ilowdo oo bulshadii aad u qanciso mar kale horta waxaan waa su'aal wanaagsan waligay su'aasha qof weydiiya runtii horta ku maasantay gabadhii weydiisay su'aasha horta qof weydiiyey maare muusiguna runtii waa meelaha ugu halista badan le foorteemada dadkuna aqoon muusigu aad ka baxday weydiiyey muusigu aanad la haysan weydiiyey muusigu
ميجيكو سعودا دلع كلو سعودا وات قلطو فورتي بدو واكا وتنبدي سعودي اما دربانك دربانك هو تنبدا تنبدا هذا مرشوه دربانك دربانك هاتات كبحلو وانا وهالك علي رسومال ده جيب تيه چانتو ارنب قصو وي فورتي بدو واكا هرطا اريقا صح وحويا وعيار سعودا نب قصي ونبقس أيه فورت ملايرة، بركا ونبقس كاسو، نبقس كاسو هرت دو قف قدو تنبستي هاي، which is أناو عم جبارهان، بركو جوه رسبا وحلا وترادت كتنبستي عشا، because وحويان وحن توما بتريج أنتما، بونجاش أنتما دبانة أنتما، so وكاسنا وانك lead كوحلا يراه لو هو جاميها كوحدة، because وحول بنت الله بلابين ميوزيك الله بلابين هرت دربان كبلابنا، بركا وهرت هالكان كسر بلامي وهالك أنا وتشوقي، ودربان كوانا أناو بلاباسي ميوزيك أنا جي صار راعه. وانا تنبدي انا هيب تنبدي ما فمرك دربانكي بلابو كوخدي بلو ميوزيك بي بلابيا يجي سو دبا جليانو انا راعيا وحان تومايي راعيا دربانكا اني كبحان ما هدا يغل فيو حتى كبحان وادبقس وادبقس كا فورتمباداسي نقوني غاني هورت فورتمي كون دين الحمد لله بيكوز دو وحن تنبدي بان غرانيا هدو اني با اني با دراميستا اني با بتريستا اني با بونغيستا ima soo marin to umar malayn maayo wana warunteedu waa waxna soo maran sidebaad marka ugu dambaalan leedan waxaan u sheegayaa dad dhalinyarada fortem badan noqota hata suq turban ka ku blaam hadana ra marka laakin iyo fortem badan waxa dabqiski aad gashada dabqiski ku siyo wato kooxdina waa si walaysa adiguna waa sidoo waxina samaynahana wadliga samahane adalkaad ka boodis en hadii markaasi uu fanaanku khalkhalo sideebu markaasi siiro aan loo dareemayn bulshadu aanay u dareemayn oo inta qoladii kale ugu tii kale markaas uu saxay kale miisiga ku saxay badde aduu suugde gahgalin hadalka codka galin waxaan codki jaawad dabaq ba galay waad aragtay dhagbaad tilwaad ka baxday khadki khadki hadda ka baxday aamus wal ugu soo noqonaya miisigu iyo qaniyo toodi ba wadanayaan raac markaa waa hadad garan sadexii loo raaco hadalad garan in la dambar koran masrax lagu keeno maba habate en aad jibaar horeen ugu sii socon doona dhinaca su'aalaha assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magacaygu waa gariye kan abdirahmaan jaamac harriye waxaan weydiin lahaa fanaanka waxyaabaha bilowga uu ahaa inuu fanka ku biiro fanaanku iyo waxyaabaha laga dheehan karo fankiisa fanka waxa weeyaan kulli waa ku dayasho waa fanaaniin naga horeeyo waa in baan ku dayanay fanaaniin moonaysan oo culmi ilaahay hadaa cod macaan oo suwanaagsan luqad iyo af Soomaaliga baa noo soo garsiisay suugaanti baa noo soo garsiisay qasaan kulba mid idaacada uga dhageysanayna aanu heesta uga helayney midahda uga helayney laxanka uga helayney fanaanka qaadi uga helayney ayaa hadda wixii magaranaysa adiguna islaa tilmaad aan jilaysaayo fanaanka baan taas soo qaataba aroos ka qaad ama iskuul ka qaad ama meel isugu imeeyo qaaciyo dhalinyaro fariido ka qaad ama gabadha la socotay oo madad la socotay waxaad ka heshaa u qaad inta baalka subada ka soo bilaabaysa oota waan gartay en degista kale xiga aynu horo ugu sii socono magacaygu waa Deeq Cabdi Shide oo jooga magaalada Hargeysa markii hore waan salaamay shaqaalaha radio Hargeysa gaar ahaan dad hiya barnaamijka iyo waliba fanaanka codka macaan ee Al Khareeji waa hagaag aad baad mahadsantahay Deeq Cabdi Shide degista kale ayaa dalbaday heesta uu dalbaday Deeq Cabdi Shide oo magaciisa la yiraahdo Liban Mahdi oo jooga magaalada Hargeysa aad baad mahadsantahay Liban dhigistaha kale isagu markaasi dalbaday aan isagana sii raaciyo magacaygu waa Sakriye Ibrahim Cismaan oo idin leh dhamaantiina asalaamu calaykum radio Hargeysa wa calaykum assalaam inta kadib waxaan dalban lahaa heesta oranaysa madabeecadaada dhigistaha kale isaguna dalbaday heesta Deeqa waa Hude Yusuf Hassan bismillaah magacaygu waa Hude waxaan ka codsan lahaa heesta Adoon baan daraada darbiyada habeenkii wa hagaag dhigistayaashaas ayaa dalbaday en heestaasi Adoon baan daraada heestaasi madabeecadaada ay raahan Deeqaan waqana heesta waxa sameeyay miraha ninkan ku sheegay Ahmed Bayis bi macallinka wuxuu joogaa isla Ingiriiska waa ninkan heesti hore sameeyay nafta way ku jabatay wasku nimaa wuu sameeyay laxanka labada hees baan uu sameeyay muusikada ilaahay wuu xalista aan muusikada waxa tumay koox ugu horeysa waxa tuntay koox Suudaaniya tuntay oo Maxamed Wardi uu tubi jiray ayaa ku bilaabay oo muusiga uu sameeyay oo istaadku barka ilaahay wuu xalista Ahmed Cabdi Rabshi ayaa muusikada gacanta ku qoray inaana uu sameeyay muusikada Adun bandara da dalilya dahabinki duksi kama fariste devadare gaye ya salaam ya salaam cod ka macaane fanaanka Cabdi Jibaar Al Khaleeji ayaan dhigistiyaal leenahay nugula haweeya Adun bandara da dalilya dahabinki duksi kama fariste devadare gaye Ah, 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 ah
intaas aynu kaga soo gudubnay dalabkii ay dalbadeen Sakiriye iyo Liban iyo waliba Deeq, aynu horay ugu sii soconno fariimaha kala duwan ee dhageystayaashu noo soo direen. Magacaygu waa Saad Cabdiraxmaan, waan idin salaamay adiga iyo fanaanka. Salaankiidi mar labaad waxaan codsan lahaa heesta uu fanaanku ugu jecel yahay, heesihiisa. Waaniga sheega hore aanu sheegay heesta aan heesta ay ugu jecelahay ama dee aan islay aniga khusaysa waxaa la yidhaahaa laftu way ku jamanto jaleecada jaleeca la yidhaaha. Horay inugu sii socono dhageystayaasha kale ee iyagu barnaamijka ka qayb qaadanaya. Magacaygu waa Xamse Axmed Ducaale, waan idin salaamay dhammaan Radio Hargeysa iyo weliba fanaanka Al-Khaliiji. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ku taxan ee la socda barnaamijka Caweyska. Wax su'aala ma hayo, balse waxaan doonayaa inaan idin salaamo adiga iyo fanaanka. Aad baad mahadsantahay Xamse. Dhageystaha ugu dambeeya isagu marka fariinta aynu qaadan doono ayaa wuxuu yidhi, magacaygu waa Nimco Heego, waxaan joogaa magaalada Burco. Aad baan idiin salaamay adiga iyo weliba fanaanka Cabdi Jibaar Al-Khaliiji. Waa hagaag, waxaan dalbanaa heesta Seynabey taan sugayay. Soo soco haye Cabdi Jibaar Al-Khaliiji. Soo soco Seynabey waa heesan aanu ku sameynay Toronto qaybta reerkan ku daray. Horta in fact heesa waxaa ka mid ahayd heesihii hore ee jiray laba fanaanoyga waaweyn baa qaaday hore, Axmed Mooge ilaa uu naxariisto iyo Sahre Siyaad baa qaaday heesan. Marka dib baan u soo cusbanay heesan doona dadkan aan barno xagga marka qaybta ugu dambeysana aanu ku daray heeska oo qaybta raabka soo Seynabey sahal kugu marko sidaada bi heesk qaybta raabka ku darlo yar kan ugu darlo ku jecelaysiin heeska taas saaxiib. Si lagu dayaba waad saxanta hoo gabadhaha dusidatay Seynabey tan sugayay Seynabey ma saxday. Ya salaam, dalabkii ay dalbatay Nimco Heego ayaan idin leenahay dhageystayaal nugula caweeya. Sayna de masahde
intaas aynu kaga soo gudubno heestaasi ay dalbatay nimco heego joogta magaalada Burco, waxaan doonayaa inaan su'aalihii dib ugu noqono. Cabdi Jabaar, fanaan kasta oo barnaamijka caweyska ee habeenkii marti noogu noqda Radio Hargeysa, waxbaa lagu xasuustaa. Hadday noqoto sheekaysa ku dhacday amaba jacayl ha noqoto amaba heesaha loo dhiibo qiso ku saabsan, bal ka warran adigu. Kaga qosliyo marka anigu waxaan ku sheegay hees baa jiray nin aan saaxiibna ii dhiibay beri. Heeska ruun baa laydhahaa. Heeska ruun ayaa laydhahaa. Anigu ruun baa waa galoo bashay. Kan heeskan anigu baan ogeyn iyadoo waraysi sidan oo kale layla leeyahay baa lagu dhahay Cabdi Jabaar oo heesti baan soo qaadnay. Abwaan baan ku sheegay abwaankii lahaa baa ahayn. ayaan ku dhihi heesta waxaa midhaha sameeyey abwaanka laxankana waxaa sameeyey ninka wajiis laxmista weyno imika daanan doona magaciisana aan ka sheego oo aad aad caan u ah waana isagaana sheekada anunba waxa madaxaygu i siiyey inuu yahay qofka sameeyey heesta nin abwaanoo kale waan imika godhoweto kale meel kusoo wadaqayla waa lanan gudaheeda waraysigana universal baa iga qaaday TV so markaa soo fadhiista heeskii dhameeyey ninkii heesta lahaa ayaaba fadhiyo TV-ga daawanaya dabtana telefoon buu kusoo dhuftay meesha looga fadhina wuxuu yidhi Cabdi Jabaar marka aniga lama hadlin wariyuhu la hadlo wuxuu ku yidhi Cabdi Jabaar waa fanaan weyn oo iga weyn oo aan ixtiraamo waanaan ogahay inuu arintan aanu warba ka hayn isagu oo fanaanka iga weyn loo dhiibay heestan laakiin qofkii lahaa iyo wixii baa laga qaldoon loo sheegin marka Cabdi Jabaar isaga dhib uma haysto laakiin dhib waxaanu haystaa ninkii heesta laximayo ogaa laxanka inaan anigu heesta midhaha lahaa isaguma uu lahaa laxanka ase Cabdi Jabaar ugu sheegay in qofka la leeyahay qaladkaas ma dhacay ninkii baad dabatana marka marwadiisa ayaan heestan loo sameeyo la fadhido daawanaysa TV-ga ninka waxa ka cadhisay waa intaa heestiiba waxay ku tiri gabadhii waxa ku tiri waa sidee heestan laadana ku sameeyey mabaad sameynbe soo kan Cabdi Jabaar TV-ga kale maaha ninka la sameeyo ninka carahaysa dabatana sheekadiiba ninkii baa ila socda telefoon ii soo diray waan wada hadalay waxaan ku war raalli ahawniyo dee anugu heesta waa lee dhiibay war kamaan hayn sida laygu sheegayna staas baan day laygu sheegay tiuman fulinaya imkana haddaad adiga tahay qof kale ceeb maaha dhibaato ma jirto had saacada laga bilaabo magacaaga baa ku magacaabeeday hees laada ale cid kale ma laha deena raallina ahow marka suruur aan ugaaya fanaaniga weyn baa tan waan ku ixtiraama inaad adiga mushkiladda lahayn I know oo qofka ku dhibay ay tahay problemku deeni adiguna raalliga ahow dawaay iska kala tagin abwaankii markaan anuu ku sheegay inuu leeyahay ayaanu tegey oo dilawaan imka wada fadhinay meeshii baan ku noqday waan fadhiistay waxaan waan yahay arrintan ay ugu dhacday caawa heesta maadigaale maana abwaan weyn isagu oo heesaa xasan hadal iyo badan ama leh rasuud saayaga ugu guli maayo xagad iga keenta heestan masan qurdi imika lay waraysto waxaan arhi heesta hebel baalwaarbi haddii ilaahay ka baqanayn buu yidhi soo dhiga cawarba wixii ummaday ugu rari maa dee raalli ahoo baan ku dhihi ninkii laabaaba soo baxay oo anigana ay qabtay adigana ku qabtay shulwaar shaqa kuma lihi dee sidaas horta ku dhammaatay arrintaasaa marna ugu dhacday wax kale iguma dhacay inta badan fanaaniinteennan dambe markay heesaha tilmaamayaan hees kasta oo ay qaadaan qisay ku tilmaamaan heesaha horta qisamiyaana ku iman inta badan niyow anugu heesahan qisooyinka ku yimaada anigu way iga yaabiyeen farabadnaantooda dee anugu waxaan arki jiray dee qiso mar dhacde dee maadma qiso joogto inaad aragto dee waa yaraa that's way too much maya daadaa tiraahdo hees baa intaan gabar ka halaan leedahay qisa ugu dhacdo dhibaato kuma dhicin dee waxaan jawaab hal abuur waa la sameeya waxaad kaasho waa laga sameeya waa easy wax problem maa iminka wax walba dee horta sheekaa keen sheekaduna de mar walba ma noqonaysa riyaalta xataa fanaan abwaaninta qaar baad iska sameeya heeso caadi oo humaag iska samaystay khiyaalaysa ay arkeen ay iska heesa ka sameeyaan marka horta dee waxaan yaala diiday wax waa jiraan laakiin sidaa waxuu loo sheego uma jiraan wax yar baad ee kulli xoogaa yaro naagaad ka heshayo naagaad caashaqdayo dabatana hebel baablaya ka helo mira yar buu tiriyo inantii buu ammaanay xataa iminka badanaaba dee gabdhaaba koonay heesii samee dama qisa dhawaa markaa iyadaa dalbato ku tiri yisamay aad nood u samaysay marka aad waxyaaba badan qaarkoodna waa jiraan oo waa run oo dee nin gabarka haloo jeclaaday run u jeclaaday ka sameeya wax waa jiraan oo ka tiriya goobtaas iyo nin humaagoo dee wax naagu ka helo aanu xataa laba hadlinba waxa jira dhagaad xataa dumarkaba la hadlin oo naagta ka helo u sameeya hadaag gabadh baad ka hesho una maalin baad aragto humaagi dheg abwaanka waxbaa ku soo dhacay wuu iska jeclaaday gabadha aynkaasi quruxdaale inuu ammaano hadaag laakiin wax qiso iyagoo dhabo dhex martay labadooda ma jiraan isbaba yaqan xataa haduu doonmaga cid maba yaqaanba heesaha gaal khaliiji mid ka mid ahna miyaanay jacayl inta amaba qiso laga sameeyaanay lukuwan lagu dhiibay mid ka mid ahna qiso jacaylaana ku iman
badan aba anagu ruwaydaan u sameen jiray ruwada marka la sameeyo ayun ba sheekada ruwada lagu filisin jiray hees waxa ka hadlaysa oo jacayla ama inaad tii inay erigay soo diidma ama dibka marka laga sheekeynayo ayaa laga sameeynaa laga alifayaa wixii marka hees beeshi qabata oo munaasib oo sheekada sheegayso fasireysa ayaa la sameen jiray ka way ka naqnaano dhinaca suugaantaan doonayna dib ugu noqono heesta hal ku dhigeed yahay baan doonayna marka soo qabto aragsan aragsan eriyadeeda iyo laxankeeda eriyadeeda laxankeeda baan aanan aragsan wana si ugu dambeeyay imkan soo saaray daa hobina idin jaalato 2016 kiban soo saaray heeska aragsan heesta aragsan ayaan dhigistiyaad leenahay nagu la caweeya taasayn kugu soo gudbin codka macaan ee fanaanka Cad Jibaar Al-Khaliji iyo heesta hal ku dhigeed waha aragsan horay inuu sii socono barnaamijkeena caweyska in Cad Jibaar waxaad ka mid tahay jilayaashi waaweyna ee ruwaydihii ruwayda badan baa lagu xasuustaa dabcan in bal waxaan doonayaa dhinaca jilitaanka iyo balimika sidaad u aragto iyadoo imika aan la soo bandhigin wax la yiraahdo ruwaydo oo aanay jirin ee masraxiyo lagu soo bandhigo ee bal ka wararka waxaa deeniyo berga hore fanku fan ishaystaba wax masrax jilitaan fanaanku doono hada neemid aanu fanaanku ku weyn hore soo wada qabo yaani goonina wuu hees jireen waxna way jili jireen tiimka laba hayo imka hadalka sa fanaan solo kaliya ciyaarayo kaliya uu heesaya wax kale u raaca heesi male yaani berga hore fanaaniinta waaweyn aad arkaysa magaca doonta soo qabo qasab jilitaan uu ku jiraa waxbuu jiraa waanu heesaya hadaag labadiiba isku wada halkan imika jilitaanka ma jiro waxaad moodaa dhalinyarada inay jilitaanka ka baqayso talabaad waxaad moodaa in af soomaaligiiba soo ilaabayaan because heesa imika waqtigan xaadirka hadda dhegeystaad eegto heesa culus maaha runta yani marka la leeyahay heesa culus maaha inaan xaqirayo anugu ama abwaaninta xaqiraya no maaha waxaan ka hadlayaa anugu af soomaaligaygii aanu dhashay miisaankii heeskan ka hadlaya miisaanka heeska waa erayo fudud soomaad garan erayada bal imika heesaha dambe maqal soo dhan arag waa erayo fudud erayo culus kuma jira heesii horena miisaan bal erayada ku jira cimila laga hadlayaa wada laga hadlayaa duun baa laga hadlayaa yacni waxaa laga hadlayaa waxyaabo badan waxaa laga hadlayaa dabeecaddan caadiga ilaahay in siiya haddee dhir noqoto haddee daaq noqoto haddee cir noqoto haddee dhul noqoto haddee dayax noqoto yacni waxyaabaha laga hadlayaa waa science geography wax walba laga hadlayaa ma arkay sidii makamka waxaa laga hadlayaa laba erey oo khafiif ah dhagdhag waa dhammaantay waa jacayl iyo nacayb yar oo fudud hadda jacayl iyo nacaybkiibaan erey miisaam oo weyn oo culus ku jirin marka suugaanta waxaad moodaa inay inaga si dhammaan abwaaniintana u sheegay dhalinyarada imika soo baxay waxaan leeyahay war af soomaaligi ila sida af soomaaliga inaga lumaya haddaanu eg soo fudaydsanno inantii dhalinyarada maynanka dhalinyaro waxu ku leeyay waa anigu iga dhaaf erayadani aad bay u culusiyeen waa erayo waaweyn haddaan erayo waaweyn ku haysan dhamaa waa af soomaaliya miyaan ku tuuraa xaggaanu geednaa dee waa af soomaaliya haddaad sugsug iyo cadaad iyo qansax iyo qurac iyo aad diiddo oo tiraa waa erey weyn buu ugu yahay maxaad doonaysaa haddaa af soomaaliya
حاجة أريجا جون سنة استعملوا بركب حمر ولا إيجيا أريجا خفيف فافل ما يمين خلاف أريجا صو دت كان كي هلين ودت كان مالي دت كان وشين دت واحد باهية تعالوا ليب دت كان قاعدنا قاعدنا هذا كو هاي سيء بريه نليارو تقعني هذا يكيد دت كو وين قاعدين لا بد عفوا كويس أنا واقلا تكو نليارو وحدنا واقلا وهو هسنا because دوارونه أفكاره فهمي يعني تاني كي وين أنا وحدوني لا أدوك بالله لابد ما هو طلع حيسايو ربع عقول بتيدي تكين وين أنا سيو حو جري لهيدي أريجون يربو ديدا ياو حكوا أركا هنا شو جن شبي سير تام وحباه هين أيقوا أركا يا نو وأنا تستوقف كي هنا لابد لا تهاي كنا تقارنو كنا تقارنو ده تحسن كله تللا وي رواية بدن بعد كقريب قاتي وادو حيا بدن كتش شيء معي بدن كتش شيء ما حد كحسوتها رواية كوجو سامين تبدن رواية كوجو سامين تبدن بحلو نشل حشود وشعل وحنا السمية أبوان كي جوين محمد عادن دعر بسمية دعر ولا يقارنه أبوان وين وعارة أي سمية وحنا كوجو سامين بدن بحنا هد دادوكو بدن أبا يوم ما أركان الدنيا كمر كشلا يا جراني مصر حمر كان تاجنا وحسيتها كور عدبة سيتها وحد متلية مقهوة متلية كور كان سيتو marka hadii la oran laha marka masrax taaganay hadaba meesha iskaga bax yani koorkas lix bilood baa la meereen horta kaad nin hudheelo hudheelkiisa ku jira oo meesha uu ku dhigay rooda ka soo horjeeda ayaan u galo waxan ku riyo caaw hudheelal metelayay niyowdu wax wuxuu isi sharakiina da hudheelka lagu metelo aan isi wuxuu ma yaala wuxuu iskago doobigay jira san kanaad xiran tahay mid buu xidna marka waa waa kiija kuugii weey waa kuugii xagga dib ku jira waxaan ku kanaad xirantaba isii rawad ba lagu sugeeyaa aan caaw ku soo meedelay arurtan ku keenay wani iska daabi guru waa iska kan xamili meesid soo warantis marka soo guru waa aanu ba deelan gursan maayay isii baal kale aroo soo ku tigi bay rawad ma ku tigi rawad ba ku jilaya dabtan waa ka isii koorkii soo gixiyay dabal waa yahay nasiibkaaga koork marka wuxuu ugu riday bishad buu ugu riday baabii kish buu ugu riday waaniga qaatay wali ma ogi marka meeshi tiga aan gashaday aan sinki marka galayo ayaa qadadka lagu dhistay baalka urta kasoo ureys yaani basasha iyo waxa kasoo urey baalka waxaad u adkaysan kartaa baahin aanigu marka masrax taagnaa inna fil aaribana oo jahagar dad ektu waa baalka soo kam kamaya naftay haysaa mar qura wariya kaas dhameeyaanay sinkan aad iska baxdiido koorkan xunna juurti taano naftay haysoo marka dad hadda qabala ba ektu waa jeesaniya naxaska ay haya waa ka لكن ما دريمة يو ليه ما دريمة يو دم وانشلا يا شلا تامي تدك بودي أنا كده نفتح هيسا يا إن رواية سواها تيكو قصة ما أنت بنيت إيه حتى مركز جوابها الله سوي ما داد مرنسو لجوي دي أو دت كويس ولا كاوي ديان مقالنا هرجيسة أيات تمي تو مقالنا هرجيسة دي عنو مرة واحد وأبدأ بسمسا رنتين وين صورتها أنا وانا كبحي قبل الله وان صور مري وان صور كي ما شاء الله إلهي نم عليه رتين وسيادي الحمد لله رب العالمين يعني واسدة هيد هذا سيتها لا بفرق ولا حد جنكي قرني قرني يعني ده كله ده اللي يرد الحمد لله تعالى الله وانا بدي وحكة وانا كسر مش تنا ودينا إلى شلا نو عبوك سين مايو سياسي نو عبوك سين مايو سياسي كان أنا صعبت من سدرير هبلي ورر كي وصعبت من سوا على ملوك جيني يا مشت والله إني بلال بياكو طري هذا بعد يلا سبلال حاجة هذا بس كتشبيني سو كيس واي ستايل وقد بنتي الخليجي أديكو هست وقد بيجي ناس قبنا يا بلسين تينان هست سو قبنا يا تشعلان لدعوين هالك كسلام ورتو حنك السلام يا بهد الراديو هرجس الأمان تودبع من كوجس الرئية إلا كوجه سيا أدو ناد ككو تقال إلا يا السلام يا الأمان تيم بواحد الله برنامج شو نعكس بدت كوس صبر نيجسان فنانين تي فنكي هري فنكي دم بواس كوتان ما شاء الله شقوا نعكس بحيسان هل من دواني ديو كتر يا إلهي قرب جنها قبته شو من ناجر واركا إن فاكت ورتد هل بوليه فنك أوطن كصومالي لان واحد مدون واحد ما قنت صابته وما قنت أنا وحويان ما هيدنك يدنك هيدن الله لأن يرسمه ودولده أما دولده تونتنا نقطة ميد هراها نقطة ميد تنبابة وحن كلها تلين لها وضياش ما ضحضة يا دولده إن هرت فنك يو وزارة ورفافين تين هرت وزارة وصمة يعني نمبر وان راديو هرجيس شقد سوى هيستا وحماش هو وزارة لا أنت وزارة هرت إن وصمة يدنك أنا كنت داشان هنا إن وزير كمر كمامل كل يدنك كل بلد وزير كل يدنك شجينا هرت ترى هذا وآوي وزارة يدي فنان تودن ما نشجعي كل جن معه فنان تودن ما نشجعي بكرس تياتر ما هيستان وزارة ما هيستان بجت نوال وقبح يا وحن وانا هلا وزارة سيدا وزارة ده كلا سومان لامبا ولا مديهين وزارة كسوانا هلا وزارة ده دور فافنتا هل كاسا مركز الليارة دن قريها داد سانع موزيقى كو سومان سيو قريها هنا العاكت بحينا سيال العاكت وخرش كرو بيسا ده هل كاس تياتر كو دينا ما هستان وزارة ده دينا ما هستان مركز وان ميل هورتا لو سامع ما هين قري لو كرايو تا مرع سنعنو فان قري لو كرايو فان ماها guri aan boqor kareysan kara dad lacagta duugay go'soon kareen kara anoo fanaana kareysan kara uma baahnaa meel aan fanka ku soo hirtaan doonayaa abuunkaygi gabayaagaygi hidaaya dhaqanka ciyaaray ki ciyaar Soomaalida ciyaaray kuwalba meel ku soo hirto imaado u soo shaqo taga subax iman rabna waa ku horta dhamaantood iyagana waa salaamaya waxa la idinku laftigu inuu shaqo wanaagsan ba qabateen taana ku daraha moogaanina
anagu waanu taagannahay xaq ayagii baanu doonaynaa, xaqi wasaaraddaydaan rabnaa, wasaaraddaydii baan rabnaa, haddaanu nahay hidaha iyo dhaqanka we want it, waan rabnaa, guri ma rabno. Okay, waan idin wada salaamayaa dhammaan. Madaxweynaha horena waan salaamayaa Siilaanyo, madaxweynaha cusub ee la doortay waana waan salaamayaa Muuse Bixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, waddanka doorasho wanaagsan baa ka dhacday, alxamdulillah nabad baa ku dhacday, goobjoog baan ahaa, waan jaagnaa Ilaahayna sidaahay noogu wado. Dhammaanteena waan wada guulaysanay, ani Soomaaliland oo dhan guulba u tahay, ninkii wax fahmaya kan waxba fahmayna wax kala shidayaan anuu garan maayo, laakiin ninka caqli leh nabad diisa u dhaanta wax walba. Mar haddii doorasho ku dhacday Ilaahayna nabad ku siiyey, adiga taasa kugu jirta faa'iidadu iyo khayrku. Heesta ugu dambeysay aad markaasi inoo soo qaban lahayd heesaaga watii? waxa weeyaan heesteeda ugu dambeeya farxiyaan idin soo qaadanayaa midhahaya iyo codkaba aana laxankaba oo farxiya. aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdijabaar Cali Maxamuud Al-Khaliiji, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad na siisay. mahadsanid. dhegeystayaal barnaamijkeena caweyska caawa radio Hargeysa oo marti noogu ahaa fanaanka Cabdijabaar Cali Maxamuud Al-Khaliiji. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waa qalin loo idin leh, sidaas iyo nabadgelyo. I'm not afraid to die.